السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا ناكسن ميلو البوا جوكتا ياسي كاس دون راس وطن هالكاني واد دوني دا توني فوات كلاس وطن وركي ودن بيي عالم كا ايا سو مالي دا انتبا وحان هالكاني دين كسو قد بين دورنا doorashada maanta sida tooska uga bilaabatay wadanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyay ee doorashadaasi la xiriira hadaba intaynaan warbixinadeena u gudagelin waxa idin ka codsanayna inaad channelka subscribe noo saartaan siina share gareysaan oo asxaabta la wadaagtaan sidoo kale tan aad u xifa riima iyo aragtida dhinaca hoose ee qoraalka ama committee-ga noogu reebtaan dhamaantii soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibyaal dunida tuna fuu waxaan idin ka mahadcelinaysa ku xirnaanshiina iyo la socodkeena aad baan idin ka mahadcelinaynaa halkan waxaad ka heli doontaan hadii uu rabi raalli ka noqdo barnaamijyo kala duwan oo arrimaha bulshada la xiriira iyo sidoo kale to wararka ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida intaba mar kale soo dhawaada ayaan hawada idin ka leenahay waddanka Ethiopia waxaa maanta looga dareeray doorashadii lixaad oo waddankaasi Ethiopia ka dhacday tan iyo intii uu waddanka Ethiopia jiray codbixiyaasha Ethiopia ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta iyagoo dooran doona 547 xildhibaan ah oo noqon doona baarlamaanka waddanka Ethiopia xildhibaanada la soo doorto waxa ay ku biiri doonaan baarlamaanka federaalka ee dalkaasi xisbigii ugu codbatana waxa uu iska soo dhaxuli doonaa ra'iisul wasaaraha noqon doona ra'iisul wasaaraha Ethiopia shanta sano ee soo socota tirada guud ayaa waxay noqonaysaa 547 goobood ama deegaan doorasho ee baarlamaanka waxaana maanta oo isniina laga codeynayaa 100 ama aan laga codeynin inaan idhaahdo 102 goobood iyada oo loo aaneeyay amni darro iyo wax isdaba marin deegaanka Tigrayga 38 deegaan doorasho oo kamid ah ayayna ka dhicin doorashadu maadaama halkaasi ay haatan ka socdaan dagaalo kala duwan sidoo kale to deegaanada Soomaalida iyo Hareerida ayaanay doorashadu ka dhicin iyadoo la qorsheynayo in halkaasi ay doorasho ka qabsoonto bisha September ee inugu soo foole doorashadan waa tii ugu horeysay tan iyo intii uu xukunka qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo ay wadamada dibadda ee caalamka kaga socdaan eedeymo kala duwan oo la xiriira xaaladda guud ee waddankiisa ee goobaha qaar codbixinta ee magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Tabardar waxaa la sheegay in goobaha codbixinta xilligii loogu talagalay in la furo xilli ahaan aan ahayn la furay goobaha codbixinta waxaa dhamaantood loogu talagalay inay lixda aroornimo furmaan saaka laakiin 30 daqiiqo ee goobahaasi soo daaheen tusaale ahaan Addis Ababa 15 deegaan doorasho 11 kamid ah goobihii codka laga dhiiban lahaa iyo waliba 2 goob codbixin oo ku yaala Bahardar ayaa dib uga dhacay xilligii la furi lahaa oo 30 daqiiqo ka dambeeyay saraakiisha doorashada iyo waliba dhamaan musharaxiinta wakiilka ka socda ayay tahay qasab in ay joogan goob waliba oo codka laga dhiibanayo ka hor inta aanay bilaabanin codbixiyaasha ama ayna bilaabanin ee doorashada ama codayntu aysan bilaabanin saraakiisha goobaha codbixinta oo iyagana halkaasii ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay sababtu ahayd inay soo daaheen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta codbixiyaasha aan ilaahdee doorashada iyo waliba sidoo kale to qaar ka mid ah wakiilada musharaxiinta taasina ay ahayd sababta ay u dib dhacday doorashadu deegaanadaasi ama 30 daqiiqo ee dambeeyay dalka intiisa kale dagaalo abaaro iyo waliba isku dhacyo qowmiyadeed ama qabaail ayaa ka taagan haatan Ethiopia waxaa la dhigi karaa marka loo fiiriyo xaaladda Ethiopia bilihii ugu dambeeyay ama labadii sano ee ugu dambeeyay ba ay ku jirtay inkastoo sanadkii ugu dambeeyay aakhirkiisa ilaa hadda dhibaatooyinkii dhacay ay ahaayeen kuwo aad u culus inay arrin wanaagsan tahay haddana dal noocaas ah ay doorasho ka dhacdo dhaqaalihiisu weeqmay markii horena dhaqaalihiisu waa haamid oo aad u hooseeyo dadkiisuna tiro badan yihiin sidoo kale tana ay is afgarad la'aan kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jirto xanuunka koronuhuna wadamada uu saameynta ku yeeshay dhamaan wixii aan soo xusnay ama waxyaabahaas iyo ka badanba iyadoo ay ka jira haddana Ethiopia maanta doorasho ayaa ka bilaabatay doorashadii ugu horeysayna waa ay noqonaysaa san hore u soo sheegnayba intii uu dhagtay Abiy Ahmed xukunka waddanka Ethiopia hayay Galbas Moges oo kamid ah codbixiyaasha ku sugan magaalada Hawasa oo ka tirsan deegaanka Oromada waxa uu sheegay in ay ka qayb galayaan doorashada in alla intii ay suurtagal tahay nabadani ay ka jirto waddankooda ayna codeynayaan waxa uu intaas ku daray in lagu qanco natiijada doorashada qof walibana ma ahan wax micno weyn ku fadhida ayuu leeyahay in uu isagu u arko in uu yahay ka waddanka hoggaaminaya kii la doorto ee shacabka ayaa wuxuu noqonayaa hoggaamiyaha waana in la taageeraa lana shaqeeyaa
ayuu leeyahay gobolka ugu dadka badan ee Ethiopia ee Oromia ayuu codbixiyahani sheegay inaanay dadku si wanaagsan uga qayb qaadanaynin doorashadani maadaama la xiray hoggaamiyahoodii ama mid ka mid ah hoggaamiyaasha ay la jeedaan Jawhar Maxamed. Sidaas darteed intii dhammaan kulkii la fiiriyo in doorashadani ay muhiim tahay iyo waliba xaaladu say tahay waan ka qayb qaadanaynaa doorashada ayuu haddana leeyahay. Dadka qaar ayaa ka shaki qaba in ay doorashadani ku dhacayso si xor iyo xalaal ah inkasta oo aan ilaa iyo haatan aana la soo tabinin wax dhibaato ah haba yaraatee oo arrimahan doorashooyinka la xiriira oo dhacay, inkastoo waqti hore ay tahay doorashaduna hadda unay bilaabatay oo saaka aroortii hore ay doorashooyinkani bilaabeen. Doorashadani waa doorashadii lixaad, haddana waa doorashadii ugu horreysay ee intii Abi Axmed uu xukunka hayay. Waxaa kaleeto ay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay oo deegaanka Tigreegu uu ka maqan yahay oo sababo la xiriira colaado uu uga maqan yahay doorashooyinkan, ama 38 goob codbixiyaal oo ka tirsan deegaankaasi ayna ilaa iyo hadda lahaynin. 102 ayaan guud ahaan deegaan ayaan laga codeynin oo goobihii codbixinta ay ka dhici jireen Soomaalida iyo Hirida ayaana kamid ah. Kadib cabashooyin ka yimid dadka tartamayay musharaxiinta xisbiyada qaarkood oo sheegay in ay wax isdaba marin jiraan. Doorashadii lixaad ee dalka Ethiopia maanta ka socota marka la fiiriyo waxaa sida ugu haboon ama suurtagalnimada ugu weyn ee dadku inta badan sheegayaan ay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed xisbigiisa BB xisbiga amxaarada ee Azema ama ugu weyn deegaanka amxaarada ee Azema ay yihiin labada xisbi ee la filayo in ay inta ugu badan codadka helaan. Sidoo kaletana waxaa jira xisbiyada deegaanka Oromada in aysan iyagu gabi ahaanba tartamaynin, oo labada xisbi ee ugu waaweyn marka la fiiriyo Jawhar Maxamed iyo xisbiga hoggaamiyaha sidoo kale xisbiga OLF labadaas midna in aysan tartamayn. Waxaasi waxay ku muujinayaan in doorashada Ethiopia ka dhacaysa ay tahay mid aad loogu kala qaybsan yahay, dhinacyaduna ay ku kala fog yihiin. Laakiin marka la fiiriyo in waddan noocaas oo xaaladaasi xilligan ka taagan tahay ay doorasho ka dhacdo, haddana waxaad moodaa in ay noqonayso mid taariikhda gelaysa. Qaar ka mid ah warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan arintan uga hadlaya, duniduna waxay isha si weyn uga haysaa doorashada la filayo in ay halkaasi ka dhacdo, habka ay u dhici doonto, iyo weliba nooca doorashadaasi noqon doonto iyo sida loogu wada qanci doono oo waxyaabaha ugu badan ee la hadalayo. Laakiin muhiimadda ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doorasho qabto maadaama oo eedeymo fara badan looga jeedinayay arrimahaasi. Kadib doorashooyinka oo marar kala duwan dib u dhacay waxay ahayd tii keentay in Tigreegu ay doorasho keligood qabsadaan. Dhibaatooyinka hadda ka taagan halkaasi ee bishii 11-aad ee sanadkii hore bilowdayna ay dhacaan. Waxyaabahaasi oo dhan marka la fiiriyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay u noqonaysaa doorashadani in ay wax badan ka bedelo beesha caalamka, iyo qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka waxay sheegayaan inayna macno badan soo kordhinayn doorashadan oo aan lagu kalsoonaan karin sida ay u dhacayso iyo xalaalnimadkeeda. Waxaa kaleeto oo dad badan ay u arkaan doorashadani inay tahay shaati bedelasho oo keli ah oo hay'adaha hadda jira iyo xukuumadda hadda jirta iyo weliba xildhibaanada loo cusboonaysiin doono ee shaatiyada ama kursiga, iyo in ay muddada sii joogaan wax micno badanna aysan gebi ahaanba kusoo kordhin doonin xaaladda guud ee waddanka Ethiopia. Laakiin waxay noqonaysaa in ay dad badan oo dhibaatooyinka ku doonaya doorashada ka hor in ay halkaasi ka ridaan si ay wax uga helaan arrimaha doorashooyinka, amaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha looga saaro haddii uu soo noqdo in ay candhuuftooda dib u liqaan. Qaar ka mid ah oo wadamada caalamka ka mid ah laftooda oo iyaguna Abiy Axmed u hanjabay ay iskala sii shaqeeyaan maadaama ay dowladdu sheegi doonto ama guddiga doorashadu sheegi doonaan in dadka shacabkii ay si toosa usoo doorteen xisbiga barwaaqo sida loo badinayo, ama cid kasta oo ku soo baxdaba keli ah maa barwaaqo, laakiin ay ugu cadcad yihiin xisbiga deegaanka amxaarada ee Azema iyo xisbiga barwaaqo ee Abiy Axmed uu hoggaamiyo. Tani kulanti dambe nabadgelyo.